kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa garaha t v kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey soomaaliya caalamkii qodobadaad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi osafar uu ugu anbabaxa iyo boorame si uu u dhegeysto tabashada reer owdal si aysan u dhicin dhib lamid a tiilaas caanood madaxweyne deni oo diiday inuu la kulmo isimada dhaqanka puntland haddaba maxay tahay sababta didmadiisa فيصل علي ورابي أوسي أدق وجوش جو وابي عبد الكريم حسين جولي بيله عاري سليمان ودجال علوس وهاد دكتور أحمر يديجان كحنا مبوري قبل كجل جدود وركس وما لذي كبح سنة دنك عالم كانوا يحاولوا وين إسرائيل وكون جب الس إن الدقان دو دون تثبت الك القدس أمرين كخزة وديار جروب قضاء بضع سيوفا فحسن داوديال جرو mar kale kuna wanaagsan daawadayaal ayna ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa lagu wadaa inuu safar ugu socdaalo toddobaadka soo socda magaalada bouramee xarunta gobolka owdal si uu u dhageysto tabashadah dadka reer owdal taasi oo salka ku haysa saami qaybsiga awoodaha somalilan xogaha ino helin ayaa xaqiijinaya in madaxweyne muuse biixi safarkiisa uu qaadan doono islamarkaana qabanqaabadiisu hadda ay socoto waxaana la qorsheynaya inuu halkaas in muddo ku sugnaado waxaana isisoo taraya isla markaana halkaasi lagu wadaa inay soo hor fadhistaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka saydici io sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka waxgaradka nabadoonada salaadiinta dhalinyarada ee aqoon-yahanka kasoo jeeda gobolkaasi odal waxaa lagu jexjeexi doonaa kulankaasi qodobada ugu muhiimsan sidii loo qaybsan lahaa awoodaha siyaasada dhanka somalilan waxaana xogo aynu heleyno ay xaqiijinayaan in madaxweyne muuse biix cabdi uu diyaarsaday inuu aqbalo dhammaan soo jeedimaha ka yimaada bulshada reer owdal waxaa shirkan kuwahelinaya madaxweyne ku-xigeenka somalilan oo isaguna halkaasi in muddaha ku sugnaa islamarkaana halkaasi ka qaban qaabinaya shirar hordhac ah kaasi oo ujeedada ugu weynaa ayahay shirarkaasi in sidii loo hortegi lahaa dhibaatada la mid ah tii ka dhacday magaalada laascaanood i xarunta gobolka sool loo baajin lahaa inay ka dhacdo gobolkaasi owdal waa markii ugu horreysay ee kulan loo dhan yahay reer owdal oo dhan ay iskugu yimaadaan isla markaana ay ku horfaraystaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi safarkan waxaa lagu wadaa bilowga bisha noofembar ay nagu soo aadan inuu qabanqaabadiisuna socdo halkaas inuu ku gaaray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaanu sidoo kale kulankan ka dambeeyey kadib markii la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo reer owdal ay sameynayaan si ay uga soo horjeestaan xukuumadda uu hogaaminayay madaxweynaha somaaliland muuse biix cabdi una hirgeliyaan nidaam iyagoo ay leeyihiin islamarkaana ay qorsheynayaan inay samaystaan maamul gooni ah oo madax bannaan si weyn ayaa isha loogu haaya shirkaasi waxaa kasoo bixi doona iyadoo sidoo kaleetana la dhowrayo qodobada laga soo saari doono shirkaasi go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo sidoo kaleeta qaybaha kala duwan ee bulshada dhanka kale xoogaha aynu helayno ayaa sheegaya in shirkan uu madaxweyne biixi uu ku whelinayo gudoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe iyadoo taasina aan si toose loo hubin madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa walwal badan iyo culeys soo food saartay tanii markii magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ay si rasmiye gacanta oga baxday ciidamada somalilan kadib markii dagaal culus ay la galeen s c c khaatumo oo ugu dambeyntii noqotay maamul gooniha hoos tagta dowlada federaalk ee soomaaliya madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa dhowr jarow sii horeysay ku celceliyey in xukuumadiisu ay diyaar u tahay dhageysiga bulshabooynta kala duwane ku dhaqan deegaanada somalilan muse biixi ayaa la sheegay inuu cashir badan ka bartay hadalladii iyo go-aanadii adkaa uu ka qaadan jiray bulshada reer sool islamarkaana ugu dambeyntii sooli sanaag iyo caynba ay guud ahaan qaybo ka mid a qaateen go-aan ah inay noqdaan maamul madax bannaan islamarkaana y iska dulqaadaan gumaysi ay sheegeen inuu ku hayay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi dagaalkii ugu horreeyay ayaa ka dhacay magaalada laas caanood waxauna ku bilowday kacdoon ay sameeyeen shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi waxayna dhigayihiin banaanbaxyo culus taase ayaa markii dambe sababtay inuu isku rogo bannaanbaxyadaasi gacanka hadal iyadoona markii dambe cidamo badan ay soo baxeen oo taageeraya shacabkii banaanbaxayay kuwaas uu kasoo jeeday sc c katumo waxaana markii dambe ciidankaasi ay ku guuleysteen in gebi ahaanba magaalada laascaanood laga saaro ciidankii madaxweynaha somalila muuse biix cabdi halkaasi usoo diray waxaana la geeyey banaanka magaaladaasi ee goojocadde iyadoona ugu dambeyntii la ysku fara saaray halkaasi durbadiinah ciidankii somalilan ay iskaga carreen iyadoona halkaasiba gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen ciidanka sckhatumotm ayaa guud ahaan shacabkooda waxay hadda ku naaloonayaan nabad iyo xasilooni oo ay gacmahooda ku keensadeen taasi oo ay sheegeen in marnaba aysan ahayn nabad in la tuugo oo ay ku imaanaysa nabadda qora caaradiisa haddii ay isku dayaan madaxweynaha somalila musebiix ciidankiisa inay mar kale dib ugu soo noqdaan deegaanada a c c qaatum inay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah مدحوينها سومالي لان موسبيح عبدي اي لور جيرو الرسي كوع انو دياري عيداً كي اقبضنا اي قاضية دقال روغالي لنا سي اي دب اقوقب صدان دي حارنتو قبل كسول وحاو نشيقي مدحوينها ان اقبل الدونين ان مركلا اي ما ملكا لكي قرحان ديگان نديسا وحاو سيدوك الهدو الدول جنية جنايا غير اوضل ان النقدان ما ملقوني اي si ay shacabka unoqdaan maamul madax bannaan balse madaxweynaha somalilad muse biixi cabdi ayaa reer owdal ku qancinaaya sidii ay uga mid noqon lahaayeen somalilan maadaama ay yihiin dad wax ka aas aasay somalilan xiligaana ay doonayaan inay helaan aqoonsi caalami e ay noqdaan dal madax bannaan sida marwalba uu ku riyoodo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo guud ahaanba shacabka reer somalilan si kastaba shacabweynaha ku dhaqan deegaanada somaliland ayaa maalmihii u dambeeyay hadal haayay go-aanada kasoo bixi doona shirarka daliyo dibadba ooga soconaya beelaha kala duwan ee dega gobolka oodal iyo magaalada booramaba guud ahaan waxaana laga cabsi qabaaba in haddii uu aqbali waaye tabashooyinkooda kala duwan madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi inay noqon doonaan maamul madax bannaan islamarkaan ay kasoo horjeesan doonaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi markana puntland ayaynu eegi doonaa madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni ayaa iska diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka puntland oo maalmihii u dambeeyay shirawga soconayay magaalada garoowe سلادين تكل دوين وحجرت كأوجاسية دي إن بدو نده كسو ده دي جانا ده بنتلان أيام مالمه قدم بيه الشرح السياسي وجس عناي مجلة جروي عاصمة ده ما ملك بنتلان سي أي حل أوج جاران خلاف كدور الشدة أو مر بمرك دم بيئات وسي حوجي سنية أضيع شلقة كي وحجرت كدي جانا ده بنتلان أيام قدم بيه كل ما يصدق <applause> جوجا وحيل قاذنين قيبه كل دوين حزب يده معارض كيسوق كل تبا مدوج مشرحين تدي جانا ده بنتلان وحن هالكاسة يكون تبا الشدة ده كؤادن سدة أي عبشو جيه يهين مدحوينها مامول كبنت سعيد عبد الله الدني ملكي أي دقيستين تبشوين كجودهان أي سوق جود بنايان حبناها كل دواني معارض أي دواني إني أطر تمان حلالك مدحت إن بنت أي أضياء شرقا كا وحاي جوان كجارن إن لو يير مدحوينها مامول كبنت سعيد عبد الله الدني سوى حلو جوي ديو خلاف كسياسة ذات أي لحري ده دنا عدو رشوين كا مدحوينها مامول سعيد عبد الله الدني أي كوت كاستينو حلقان ديارو هين إنه قابلو شرقا كي وحجرت لون odayaasha inay ku dhaqmaan dastuurka iyo xeerka u yaala puntland oo ah in lagu dhaqaaqo nidaamka doorashada ah qofi cod xiligan wxy kadambeeyana uu sheegay siciid deni inay dhammaatay nidaamkii odayaasha dhaqanka ay wax kusoo xulijireen sidoo kalena shacabweynaha kaladuwan ku dhaqan deeganada puntland loo meerin jiray cidda ay dooranayaan xiligan waxay ka dambeeya ayuu sheegay madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni in shacabka ku dhaqan deegaanada puntland ay codkooda ku dooranayaan qof allaalo qofkii ay iyagu rabaan isla markaana raba inuu wax u qabto isbedelna uu ku sameeyo deegaanada puntland sida markaasi uu sheegay madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni xoogaha aynu ka helayno magaalada garoowe ayaa sheegaya in odayaasha ay goordhow soo saari doonaan go-aan cadd oy ka qaadan doonaan doorashooyinka puntland maadaama siciid cabdullaahi deni uu ka dhega furaystay baaqii io talooyinkii ay u jeediyaan iyo kulankii ay ugu yeereen inuu iska diiday odayaasha dhaqanka balse xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa tan waxay u noqonaysaa fursad ay ka heli doonaan odayaasha dhaqanka isla markaana ay qaadi doonaan tilaabo ka dhan ah madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni si ay maalmihii udambeeyey ugu celcelinayeen warbaahinta iyagoo sheegay inaysan marnabo aqbali doonin guddiga doorashada ee beg oo isagu sameystay madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdullaahi deni oo doonaya keliya in ay sameeyaan wax uu rabo madaxweynaha sida markaas ay sheegayeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka cabsi badan iyo qalqal dhinaca amniga ah ayaa ka jirta deegaanada puntland taasi oo salka ku haysa in halkaasi uu ka dhaco dagaal sababi kara gacanka hadal oo ay sameeyaan xubnaha mucaaradka ee ku dhaqan deegaanada puntland kuwaas oo salugsan doorashooyinka puntland iyo muddo korarsi la sheegay in loo sameeyey madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni balse lama oga meesha arintan ay ku dhammaan doonto iyadoona shacabweynaha qaarkoodba xiligan soo food saaray walwal iyo walaac badanoo la xiriira in puntland gaar ahaan magaalada garoowe ay ka dhacaan dagaal sababi kale khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac loona baahan yahay in madaxda ay noqdaan kuwa u tanaasula shacabkooda islamarkaana aan la horin colaad dhiig ku daata sida markaas ay qabaan qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqaan ee deegaanada puntland iyagoona sheegay in hadiyo jeer ay ka walacsan yihiin xaalada siyaasadeed oo marba marka ka dambeysa cerka iskusii shareeraysa madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dini ayaa ku adkeysanaya in puntland uu ka qaban karo doorashada qof iyo cod balse xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee ku dhaqan deegaanada puntland gaar ahaan magaalada garowe ayaa qaba inay haboontahay xiligan in dib loogu laabto nidaamkii odayaasha dhaqanka ay wax kusoo xuli jireen ee ah lixdan iyo lixda sidaasana loosii gudagalo doorashada madaxtinimada puntland markana somalilan gudoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe ayaa sheegay in koox cadow ahi ay dooneyso in somalilan ay dumiso isagoo si gaara usoo hadal qaaday ergeyga gaarka ay arrimaha somaliland u qaabiilsan dowlada federaalk ee soomaaliya cabdikariin xuseen guuleed gudoomiye feysal cali waraaba ayaa sheegay in somalilan lagu wado arin hor leh oo soomaaliya uga soo socotay -so -so sida uu hadalka udhigay arintaasi oo ah in loo qaybiyo gobolo isaga oo sheegay tillaabooyinka iyo go-aanada ay qaadanayaan villa soomaliya aysan ka soconaynin deegaanada somalilan sidoo kalena aysan aqbali doonin ergeya gaarka ah ee arimaha somaliland cabdikariin xuseen guuleed ayuu si gaara uga hadlay isagao u sheegay inuu qayb ka yahay dad doonaya in somalilan ay burburinayaan isagoo sheegay in magaca jabhad uu hayo xitaa uu bedelay waxa uu yidhi ninkan la yidhaahdo cabdikriin xuseen guuleed ee la baxay u qeybsamaha dowlada federaalk soomaaliya iyo arimaha somalilan ee xitaa magaciisa bedelay ahaana wadahadalada somalilan waxba inagama qaadayo ayuu yii hogaamiyaha xisbiga ucid ee faysal cali waraabe waxa uu sheegay in been aan sal iyo raad lahayn ay faafiyeen cadowga somalilan isagoo sheegay in somalilan xadkeeda iyo sidoo kaletaba guud ahaan deegaanadeeda ay adkeysan doonto sida uu sheegay faysar cali waraabe waxa uu yidhi cadowgeenii dhammaantood way soo baheysteen waxayna duulaan ku yihiin إني كالقبيان ديجا إن إسلامرك أنا وحلو جبهة هاي شعبك كله خن ديجاندة سومالن إني النخضان قوة سقطوا سدمركا سوء شجعي هو جامع حسب جه معارض كي أعد علي ورعبي وحون عربك قوة كييه إن حكومة إني قادو تلا أه دوان دو أي أرجع قارك أه أي مدحونها سن وضع هذا لذا دولة سومالي سومالي عبد الكريم حسين جولد أي وضع هذا لذا di aqoonsigii ay dowladu siisay c c khaatumo guuleed ayaa sheegay in wax isbedel ahayn uusan ku imaanin wadahadalada ayna sii socon doonaan inta laga gaarayo midnimada wax iska bedelay oo wadahadaladii iyo siyaasadii dowlada soomaaliya ee ku aadanaa soomaliya iyo somalilan ma jiro waa muhiim in wadahadaladaasi ay halkooda kasii socdaan yu yi cabdikariin xuseen guuleed sidoo kale waxa uu soo hadalqaaday tabashada ay qabta somalilan isaga oo xusay inay tahay xaq loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo xalka guud isla markaana laysku tanaasulo wax walba oo tabashana miiska lagu dhameeyo waxaa kalao intaasi ku daray marka laga soo tago ammaan darada guud ee ka jirta dalka iyo amni darada al-shabaab ay ka wadaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk soomaaliya aysan jirin wax ka hortaagan in marwalba laysku keeno bulshawoynta soomaaliyeed caqabad kasta uo koodgurban ayuu sheegay in laga tillaabsan karo islamarkaana loo baahan yahay in somalilan iyo soomaaliyaba ay wax walba tabasho ay ku dhammeeyaan miska wadahadalka ugu dambeyn waxa uu dalbaday in si guud looga shaqeeyo arinta wadahadallada islamarkaana loo gogol xaaro هذا الكفاس على رابع قدومية حسب عارض كأعد أيكوس وآذية يضع معلمه قدم بيه cabashoyinkaledun loo jeedinay dowlada federaalk soomaaliya uu ku aadan aqoonsigii ay siisay sc katumo waxaana sc katumo loo aqoonsaday maamulku meelgaar oo hoos tagaya dowlada federaalk ee soomaliya somalilan ayaa taasi cabasho badan ka muujisay waxayna sheegtay in dowlada federaalk somaliya y dhabarjibin ku hayso horumarka iyo sidoo kaleetaba tallaabooyinka diblomaasiyad ay qaadayso deegaanada somalilan iyo guud ahaan somalilan madaxweynaha somaliland muuse biix cabdi ayaa marsii horeyse sheegay in aysan marnaba jirin aqoonsi la siiyey c c qaatoma welina laas caanood ay ka mid tahay degma ka tirsan somalilan sida markaasi uu sheegay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi markana aynu aadna galgaduud welina waxaad daawaneysaan wararkeeni gara t v ayuu idinka imaanayaa dagaal culus ayaa ka qarxay galguduud waxaana kasoo baxaya faahfaahiina dheeraad ah warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dagaal culus oo maanta ka qarxay duleedka magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug kaasio udhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi degan eelareedo lagu kalsoon yahay noo sheegay in haatan dagaalkuu ka socdo aaga deegaanka xanan buure oo ah halka uu xoogiisu ka qarxay dagaalka labada dhinac wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkani la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan waxaana ka dhashay khasaaro iskuu jira dhimashiyo dhaawac sidaa ay ogaadeen warbaahinta kala duwan iyo xogaha aynu helayno dagaalkan ayaa ka dhashay muran dhuleed soo kala dhex galay laba maleeshiya beeleed oo halkaai wada degan gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda dhuusam reeb iyo cadaado gaar ahaan saleebaan iyo cayr sida ay xoguh aynu helayno xaalada ayaa haatan ah mid aada u kaxsan waxaana dagaalka uu saameyn uu ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka xanan buure gobolka galgaduud sidoo kale waxaa goobta uu ka socdo dagaalka kusii qulqulaya ciidamo oo gurmad ah kuwaas oo ay kala helayaan labada dhinacee halkaasi ku dagaalamaya ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowlada iyo kuwa galmudug oo ku aadan dagaalka maanta ka qraxay waqooyiga gobolkaasi galgaduud gobollada dhexe waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada kuwaas oo loo arko inay saameyn ku yeelan karaan dagaalka lagula jiro al-shabaab dhowaan ay ahayd markii dagaal kan la mid ah uu ka dhacay aagga magaalada cadalleh ee gobolka shabeellaha dhexe kaasi oo xalintiisa ay ku jirto dowlad goboleedka hirshabelle dowlada federaalk soomaaliya iyadoona xiligaasi loo diray ciidamo si deg dega u kala dhexgalo islamarkaan u qaboojiyo colaadaasi maadaama marmar ka dambeyso ay kusii fidaysho bulshada wasiirka wasaarada gaashaanniga soomaaliya cabduqaadir nuur jaamac أو دوين تن هذا يا أي وحى أو كه اللي أرمك وادن دجال ككرن كه الشباب أي كسر عدو هذا دلك وزير أي الشباب كويدي إن سكور كين يان قبى إلا ذك الدوين الدجن جبل هذا دا دلك الصومالية سد دجال كودو يستاجو جامع أي وربهن تأشي إن الشباب أي الحجو كبيحيان سكود درك بيله الصومالية سد سد راد إن لو بهن يهاي إن لقى في جنادو سد هذا الكود جي وزيركم وجيت كأحدة أي وحى أو شيء إنه إن لقى مشقولو دجال ككسر عدو جولها إيه بدن لجا جاري استلمار كان الدولة دي شعب أي استلمار هان تان سكوكا شدين سيدي لوجا صار لها دي جانا بدن شباب كان مشروع وحي كدكتين إن اللي عكو بحيان قبائل ده. سيدي سكود دير الهاين أنت إيجا لوجو مشغول الهاء يوري إيه وزيرك وزارة دجا شان دجا وزيرك الدفاع الصومالي أي سجارة تسالون وسوقات دجا البلدية دك سعودة قبلا دجا الجدود الشباب لها دحم السجوكو إيدي الشباب إن ما دام قبلا داسي lagu gaarsiiyey jab culus ay hadda doonayaan inay abaabulaan dagaal dhinaca bulshada ah inta badan dagaal beeleedyada ayaa soo noqnoqda waxaana adkaata in xal waara laga gaaro dagaaladaasi iyadoona mas-uuliyiinta kala duwanay dowlada federaalk soomaaliya ay soo saaraan baaqyo ku aadan sidii xal loogula heli lahaa dagaaladaasi islamarkaana loo baajin lahaa dhiigga shacabka ee halkaasi sida macanodarada ah ugu daadanaya ugu dambeyntiina maamulka iyo dhaqaatiirta ka shaqeeyay isbitaalka al qudus ee magaalada khaza ayaa sheegay in ay fariin hanjabaada uga timid israel inay duqeyn doonto isbitaalkaasi dhakaatiirtan ayaa diiday in halkaasi ay ka baxaan iyagoo sheegay in isbitaalka ay jiifaan kumanaan qof oo dhaawac ah isbitalkan oo kamid ah kuwa ugu waaweyne kaza ayaa waxaa sidoo kale nawaaxigiisa kusugan shacab gaaraya afariy toban kun kuwaas oo ah dadkii ka barakacay duqaynta israael maanta oo isniin ah diyaaradaha israa-el ayaa duqeymo xooga waxay ka geysteen nawaaxiga isbitalka alqudus xasuuqa iyo duqeynta kasocota marinka kaza ayaa galay isbuucii afaraad iyadoona tirada dadka shacabka ee lagu dilay halkaasi ay kor usii dhaafeyso سيدات كون او روح يدو ندادك هل كاسي كود او عمين اي سيدا فايان سيدح كون وحان او بدن عروري هواين إلا دون ايا ان لو قول درستي ودا هادلا حماس تاسي او مرمر كدن بيسان يدجب كو او ريس هل كاسي كود اقن انا عاكلا دا ارمه ايا او يرتي راشيا او تشوغا وحانا لوجد بيا قرال اشتكاء او لوجس هرجي دو سودال كرسمي جاي وفدي جيك سودي اسلامي حماس اي كاميستي لا صورة في كوتاين عاصمة دراشي موسكو سراكيش وزاردة رماه بدي اسرائيل ايا وحيان باسطور كان أوشيقين اني بارينا ايا بوكاشادا سي ونا اركان مد وحول مكرتا حرير كه لبض ودن سيدا مركز الشاعين نك وفدي وفد كسعودي حماس وهو جامن يوم موسى محمد البروزجازي أي وحى بش أكتوبر لحي لبتن كذي بقدي عاصمة دار كروش كي موسكو يدو من ما دحد السرعة وحنا كلن كاسي وربحين لوسي يي مدحونا هذا الكروش كفر دمير بوتين وقائد حسوق إسرائيل كوا دمار كقزة كوا صدود بدن أي كنا فوين وفدي حماس وحى الشاعين إن تحجرين قاس أهان شاها يسدو كالتابا سنانتا وحانا تلمامين إن مرر باي آدو وغحو يهين في علادة قور عنا إسرائيلاي كجي سنيان مارين كي قاس إسرائيل إنا جوجي سدو قيمها سيد دولاد دروشكا يا تركيقا أي آه ودامادا سيدا عدد اسكدران اساري ازرائيل اني جوجيل دو قيمها ارحان درادا اي كجي سنين مركي قزة هالكاس او وحيالا دو اقوبادن انكسو قاراين داد كريت او حان ازرائيل لو اقوباقي اني جوجو سدو قيمها سي ودا مدره عربيد ايا كمي ده كوة مر مركدا بيسا عمباريني ابل سا عمبارين تو دا ايا كوة منو كلي ورباهين تا مجرو ودا اسلامي او قادة تلابك من اسرائيل تل فعلا دا ارحان درلا اي كجي سنين سو مرين كازي قزة ودا هان دا او دا لانتاس يوكسو قبقبيني ناوركي عان